kulan ay soo qaban qaabiyeen bulshada degmada xera ee gobolka galgaduud ayay kaga cawdeen awood qaybsiga galmudug oo ay sheegeen madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor uu ku sameeyay cadaalad darro iyo inuu wax qaybsigii beelaha ee ay ku lahaayeen galmudug uu siiyay dad gaara waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka xeraale xildhibaano hore uga tirsanaa galmudug odayaasha dhaqanka haween iyo dhallinyaro guddoomiyaha degmada xeraale bashiir daahir yuusuf ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta halkan waxa isugu yimid waa degmada xeraale cuqaasheedii iyo culimmadeedii waxay ka hadlayaan dhowr qodob oo uu ugu weyn yahay galmudug awood qaybsi ku dhisnayd oo wadalahaansho ku dhisnayd oo aanay ka muuqan maantay wax wadalahaanshaayo la wada leeyahay iyo waxa awood qaybsigaho loo siman yahay ayay ka cabanayaan odayaasha iyo degmadu dadkeedu nabadoon cali salaad maxamuud ciise bashiir macalin cali salaad oo ka mid ah dhallinyarada xeraale iyo nabadoon maxamed yuusuf abuubakar ayaa sheegay in madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qorqor uu ku sameeyay cadaalad darro waxaana ay mas-uuliyiinta uga jira dowladda dhexe iyo galmudug iyo siyaasiyiinta ay ugu baaqeen inay isugu yimaadaan shir ay uga tashanayaan aayahooda waxa weeye ninka la yidhaahdo qorqor eed baan usoo jeedinaynaa waxaa leeyahay nin caraba wuxuu guri badan aad muhuun guri badan leennaagu waxay u soo dhigtay xeero xalwad iyo subag iyo timir wax adduun ku jiro xeeradii buu la yaabay wuxuu yidhi albaabka xir dambada iska qaad acuudu billahiaanjiimle saddexaa isku darboyta yuu yidhi naagtii maxaad ula jeedaa buu yay tiri wuxuu yidhi xeerada wax macaan oo qurux badan baa ku jira gambada tuur waxaan kuu leeyay inaan malaa'igta ila fiirin tan cunhayo saa malaa'igta ii dhugan albaabka xir waxaan kuu leeyahay isha bini aadamku inaysan i arag acuudu billahi min shaytaani rajiim waxaan kuu leeyahay inaan shaydaanku i arag horta qoorqoor sidiibuu noqday four bomty five baa lagu qaybsaday adduunka yaa carto haddana awood qays baa lagu qaybsaday haddana beelbeel baa xeeradiibuu noqday oo habargidir iyo isagii lagu qaybsay beesha caalamka waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha siruul baarlamaanka galmudug inaan banaanka ka joogno inuusan madaxweyne ahayn waa naga noo ahayn qoorqoorow deecaddaa wax deeqda dulmi wax ma deeqo sufad meesha ka baxda waa lugay kaman awood badni kamana qiyam badni wuxuu naga qaaday taliyihii booliska nabad suguddii buu naga qaaday wax alla wixii lagu jiray macaa askari suguddiin waa qaaday waxaan leeyahay ninkaana la ka qabto haddaan la qabanna sidii wax loo qabtay sidii isfaan u qabanayna qodobka ugu horreeya waa run ahaantii cabasho xooggan oo ay ka qabaan dadweynaha degan degmadan xeraale iyo degmooyinka la midka ah ee ay degto dadku waa jamiil jamiil ee beelweynta surre ee wax ka degan dhulkan ballaaran ee maamulka galmudug wixii laga soo bilaabo shirkii carta waxaa soomaalidu ku heshiisay oo ay wax ku qaybsatay hab qaybsiga la yidhaahdo four point five ama qaabka qabiilka oo ay soomaalidu xal biday aanse xaq ahayn xilligaas wixii ka soo bilowda dadka soomaaliya jamiil jamiilkaas wax u qaybsanahayay marka la yidhaahdo wax qaybta maamul goboleedka galmudug lagu dhisay waxay beesha surre ka tabanaysay tabasho ama cabasho in ay ku qabto dulmi oo lagu sameeyey xaqiraad iyo riixid maamulkii galmudug oo la wada dhistay oo dadka reer galmudug oo koob iyo toban beeloodiha ay dhisteen waxaa soo baxday inay noqotay xaafad ama xero dad gaariha ay leeyihiin waxaa leeyahay madaxweynaha guddoonka baarlamaanka berki awooddii ciidankoo afartii taliya ciidan oo hadday ahaayeen nabad sugid milateri booliis asluub dhammaan markii laysu milateri booliis asluub dhammaan markii laysu geeyo caasimaddii iyo magicii iyo wixii oo dhan waxaa layidhi reer baale marka waxay soo baxday hal waa rashiidna halna waa rasaaq inta kale ma rootiba dadka inta kaleeto maaan marka waxay ka yihiin daawadayaal eh maamulka galmudug waxba kuma lahan baa soo baxday asbuucii hadda la soo dhaafay in taliyihii booliiska ee galmudug oo markii la soo bilaabay galmudug ilaa xilligan isagoo ay dulmi u arkeen inay qabaan oo wax badanay ka maqan yihiin oo qaybtii ay lahaayeen la yidhi beesha surraaha inay haysay in la yidhi wasiiradiibaa jifo ka mida beelaha ku dulmane maxaa lagu qanciyaa cid kaloo wax loo dhici karaa ma jirtee qoladaasaan dalka wax ku lahayna ha looga qaado oo laga qaaday jeneraal cabdikariin
هدانا هاي بلوين تصرى وحكتك تقل مدو وحنا مرك باق وقدر إنا بلوين تصرى ملك استوى يشيران وحجرت كذا وضياشة وحوي سياسيين تا هير فدرال هير معمول جوالات دمان بلشدة كسو تيدة بلوين تصرى وحنا وباق إنا أنا يسقوي ما دان شير دك دجا شركة سو أي معمول ك يا ملاحظ الإعلاميين إن شاء الله تعالى فرمنا الضوانو الله يسكوكي إيمان ضوانو ودعك بعد هدي له هاي راهدو ما ملك قلبه دون ماذا حدي سوقوص الرئيس وقور يا مدحويني غرغور وحاكو دورتان لأن هاي مدنا مدحويني وحاكو دورتان غير قلبه دوكي هبر قدير وكما دوران هدي آتاهي مركا مدحويني هبر قدير هداد مدحويني هبر قدير تاهي مدنا مدحويني لدتك أعده qolo walbaahi waa dooran kartaa cid ayaga matasho ay ayagu madaxweyne yiraahdaan qolaan xaafad deganayna ma jirtee hadii aad tahay madaxweyne galmudugna reer galmudug ku xaqsoor oo wax u qaybi oo wax qaybta ay leeyihiin qolo walba si abdi kaari qorqor markii laga dooranayay galmudug run ahaantii waxaan islahayn wax weyn oo najiida ah ayuu u qaban doonaa degmada ama gobolada ama galmudug dhamaanteed wuxuu noqday nin qabaail ee ma noqonin dawladeed dadku awood qaybsiga ku dhisan yahay awood qaybsiga ay wax ugu dhisnaayeen wax ugu qabtaan leena waxaan leeyahay marka nin baa waxaa la yiri nin wuxuu yiri salaada tuko waxaan ku siinayaa lacag badan 40 jamaaco haddii 40 salaadood ku tukato lacag baan ku siinayaa buu yiri 40 kii salaadood markuu soo tukaday buu intuu yimid biyo lacagtii baan rabaa markaasuu wuxuu yiri inaan lacag ku siiyo ma aan rabin lacagna ma haystee ilaahay inaad ku xirantaan rabay markaasuu yiri anigu aniga laftaydu kaama khiyaanayay iyo 40 kii jamaaco sawaysa qabla aan baan ku tukaday buu yiri waxaan leeyahay marka haday u soo direen axmed kaari qorqor inuu galmudug wax u qabto ayagu inay ku aaminaan ma aha waxna uma uusan qabannin qabaail buu dhisay arada dhibaatooyin buu ka wadwadaa ugu dambeyntii ayaa kulankan waxaa ka hadlay Cabdiweli Aadan Cabdi oo horey uga tirsanaa baarlamankii hore ee galmudug xildhibaano heer federaala gaar ahaan haddana mucaarada oo dowladdii ay ka tirsanaayeen mucaarad ku ah inuu wasiirada galmudug inta uga dhiga uu yiraa galmudug baan ku badbaadinaya waa wax ku cusub soomaaliya center balancega wax lagu qaybsan jiray 4.5 ka ahaa oo galmudug ka jiray ama dowladda federaalka ka jiray xaqa ahayna xalka la biday wuu ka tallaabsaday wax kuma qaybinin dowladda federaalka waxaan leen madaxweynuhu ugu horreeya ra-iisul wasaaruhu ku xigo guddoonka baarlamaanku ku xigo qorqor galmudug dan uma ahan dowladda soomaaliya ee federaalkana dan uma ahan shacbiyadda soomaaliyeedna dan uma ahan dowladnimadana dan uma ahan annaga ka gaar ahaan beel ahaan awood qaybsiga waxaan ka haynay taliyaha ciidanka booliska iyadiina uu naga qaado mas-uuliyaddaas qorqor qaadi maayo dowladda dhexe qaadayse dowladda dhexe waa inay ilgaar u yeelo